madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kulan kula qaatay barasaabada iyo maahirada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankan oo lagu dardargelinayay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka amniga guud ee qaranka adkeyntiisa iyo waliba habsami socodka adeegyada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu qabto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay muhiimadda kulankan ugu fadhiyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo horumarkiisa shirkan maanta aan isugu nimid waa aad u muhiim ah waa shir taariikh ah wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambeysay doorashadii ugu horreysay dowladda hoose waxaanu galaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaa cun baahan marka waa arrin taariikheed mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida waxaan idinku yeedhay marka hore inaanu isxasuusino ka ballanno isla fahamno saacaddan imi ka shaqeysa dalku soo shaqeyna iyo sharciga la raacay dalku imika marka doorasho la galay marxaladeedii aan saaxay warqadii maalinta doorasho la qabanayna iclaamiyey dalku wuxuu galay xaalad doorasho sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno ka shaqo dowladu haya wuxuu dowladu ka hayay ee kaambeynka gelayaana waqtiga uu soo rasaa garo shaqadii ka soo baxayo siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo isa loo wadaayo mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri galayo dowladda dhexe saarantay marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awoodi ninka murashaxana aanay ku xadgudbin marka waxa weeye ninka murashaxa ahaa baarlamaanka hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladii hoose labada qodob tartaba ayaba laba xaq baa lagu leeyahay isaga in xaqiisi la ilaaliyo isaguna ninkii baa waxayey awoodhayaa inuu awoodii qaranka marka uu sharax murashax yahay oo ula sinaado kuwa kale dowladda dhexaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso gobollada waxaa ka wakiilan barasaabada xilka weyn barasaabadu fuulaya habsamo socodka doorashooyinka maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho barasaabadu waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii komishanku wada doorashada ahayd la raaco isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha NEG guddiga komishanku iyagoo hogaaminaya doorashada isagoo raacaya meeraha sharaxan ee xilka badahaya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala iyagaa ka mas-uula intay joogaan ee saxiix u socdo hantida qaranka waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaab iyo hantii dhowraha waa inay ilaaliyaan marka waxaa loo dhahay ninkii hadduu dadaali waayay tiisu jeetay laga qabto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dardaarmay in la hubiyo shuruudaha horyaala musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka dhammaantan xil baa naga saaran waa sharcigan jaamacad maye hanti maleeya waxaa shuruudo badan baa lagu qoray deegaanka sharaxaya waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow waxa kuwayaan bay dan u tahay haddaad u qariso iska dhaaf Soomaaliland dee gurigaaga waa dubaysaa waxa ugu horeeya oo buligeeda la arrintaa oo dembigeeda la leeyahay xisaabta xisbiga gobolka jooga ayaa koobka ah inuu ku ilaaliyo qofka sharciga ah laakiin mas-uuliyadda labaad komishanka qaranka markay soo gaadho in la iskaa lagu hormiyo maxaa qodobka ugu dheeraanaya haddaynu sharciga hirgelinno oo aynu qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelinno waxaa laga yaabaa inaynu wanaag kala kala kulmo haddii kale dad waa aan waafaqsan baa imanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka marka ninkii doorashada tartanka galaya ama madaxweyne ha ahaado ama meyer ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado mar hadduu doorashada galayo wuxuu la sidmayaa walaaladiisa uu doorashada la galayo xagga awoodda hantida iyo awooddii baawar u lahaa ilaa uu hore baawar buu ahaa madaxweynuhu hadduu doorasho galayo awood xarig buu leeyahay ciidanka waa sibaada isagana waxa laga rabaa xaggiisa lillaahinimo isagoo aakhirada sidaad uga suray inuu ilaaliyo kayska madaxda ka sakhraysaa inay ku ilaaliso aakhirada inuu tudha kaambeyn kara gala
حرقنا كوكا إن بدل ما تشوفنا كوكا أودي يقول لي حياك كوكا سبعة يا ولدي رضوان عيديد إسماعيل أكيد تلفيشك قرن كجمهورية الصومالي لان قصرك مدحتويد الصومالي لان